waxa sameeynaa maalmaha ciid oo kale law maalin ka dhimanta ama saddex maalin ka dhimanta koor oo kale in anaga asar oo sano wixii qarash ee wixii hadii ahaan leed madow isticmaalkii hadii ahaan leed bixii yani agabka eelaanka lagu marnayo dhan anaga arhaantii maxaan isku dardarno laba qof oo kala soo qodirno soo adeegno aan goobtood ila gurigooda ugu tagno ilaa 200 caruur 300 maalintaas wax shaqo aan qaban eega aan waqtigeena soo bixino soo anagana dabcan farxad gooni ino tahay ma ku caajisna mana ku dareeno ayagana waxa way farxadooda waxa wax xubno kala qaar goob badan markii tago saylonada qaar oo kale si xishmad dalisay soo inta badan waxa ku arka gabdheego ka shaqeynayo ilaahay macallimada iyo imaada ma sha Allah waan ku faana waa wax aniga maanta aad iyo aad ugu farxad maadaama arday aniga wax soo baray arkay bulshada soo u adeegay wax u qabanay hadana ku faanayo hadana waxa wa ma sha Allah aad iyo aad ugu faana dhanka caawinaad oo kale ardayga markuu xirfadii barto ama makeupki ama cilaankii bukeerada inta badan gabdhaha u shaqeeya gabdhaha qurxiyo kale xiriir fiican leenahay inta badan waa soo weydiin sida arday markuu noo qalin jibiso kale ama soo wacan oo kale ay arday u baahanahay waxna u shaqeeya u baahanahay dabcan inta badan waa ka caawinaa oo ardaygi iyo qofkii milkiilaha saylonka lahaa inta badan waa isku xirnaa waan isfahmaan oo wada shaqeynaa ka dhex socoto anagana marka qaar oo booqanaa waa garta rasmi ee magaalada Muqdisho joognaa waa ognaa dumar aanahay bukeerada aad u badan yihiin gabdhaha ku dhiirigelisaa inay sameeyaan meelo yar yar oo xaafadaha ah si loo baahida xaafadaha loogu qablo u yaraato dabcan haa waxa jira hooyooyin badan oo yaani xirfadan bartay oo caruur leh yaani bukeerada waa wada naqaana gabdhaanahay lix saac 7 saac bin ma lagu gaaraa yaani gabdhaha hooyooyinkana waqtigaas oo kale ma gaari karaan taas dartood waxay sameeyaan inta badan meelo ama gurigooda ka samaysan ayuu caruurtooda dhex fadhiyo bay waxay sameeyaan meel yar qol yar inta habaystaan ee gabdhuhu ugu shaqeeyaan inta badan taasna waxa waaye ana inta keenay baayaga keen sidee shaqo abuureen un tahay maasha Allah sida u shaqeeyaan adii tiimkaaga iskaga garabsataan maalmaha ciida mar qaar waxa shaashadaha laga arkaa idinku barakacayaasha la shaqeeyay wax u qabanayo sidii arintaas iskaga kaashiteen fikirkaasna yaa lahaa walaa waa maxsantahay fikirka ahaa in gabdhaha dunyarta wax loo qabto aniga lahaa marka ugu horeeyso maadaama waxa waaye markii la dhaho ciidda caruurta cilaanka loo wada maray caruurta waxa waaye laba isku jirta kuwana waalidkooda oo nool waxa ka bixin karaan oo maanta ilaahu ma cilaan 20 door loogu saaro oo waalidka taagan ku dhaawa bixinaynaan u saar kuwana waxa waaye waalidintii ka maqan oo danyar waaye mana awoodaan haddana farxad weer waa inay naga qayb qaataan sida darteed waxa sameeynaa maalmaha ciid oo kale law maalin ka dhimanta ama saddex maalin ka dhimanta koor oo kale in anaga asar oo sano wixii qarash ee wixii hadii ahaan leed madow isticmaalkii hadii ahaan leed bixii yani agabka eelaanka lagu marnayo dhan anaga arhaantii maxaan isku dardarno laba qof oo kala soo qodirno soo adeegno aan goobtood ilaa gurigooda ugu tagno ilaa 200 caruur 300 maalintaas wax shaqo aan qaban eega aan waqtigeena soo bixino soo anagana dabcan farxad gooni ino tahay ma ku caajisna mana ku dareeno ayagana waxa way farxadooda waxa wax xubno kala qaarisaa darteed fikradaas aan lahay sanad walbana waa sameynaa ma ahan sanadihii hadda ugu horeeyay ilaa 5 sano wadna barnaamij marka shaqada sameeyaysan oo sadaqo jaariga ay tahay maxaa dareentaa rasmi ahaan wallahi de marka wax baxsanaysa daaid hadana xoogaaga kuma sii jirto marka xoogaaga sadaqaysanaysa iyo marka xoolo bixinaysa dabcan ani marka xoogaaga baxsanaysa daaid igla xamaasada daaid ay ugu heysa bugaas saaki laba saac marka tagno ilaa maqribkiina lagu gaaro inagoo sooneen maanta dhan shaqeynaynay hadana waxa waa hal qof oo wax sikiin ama naga tabanay aanan ka soo tagin ayagoo wada faraxsan anaga wada faraxsan xamaasada daaid aad dareena muddo 5 sano soo wada shaqadaasi waxyaabaha cajiibka lahaa ay ku dhex aragtay maxay ahayd walaahi muddo 5 sano soo dhex jiray caruurta markaa ku dhex jirna waa la sheekaysanayna qof walba waxa waaye deedan buu sheeganaya haddana anaga wixii awoodno oo markaas taraankeena isdhihi karnaa alleele caruurtan waxa awoodan waa kala qayb qaadan kartiin de waa kala qayb qaadana waxyaabo kale oo isdhihi kara alleele waxa saamaan leeyihiin ama waa kala kulanteen ma jirto farxadda ah in My Bank Mastercard waxaad lacagtaada si toos ah ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Bank-ki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D Secure Code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.